iyo raxsan sada fiicanta xaaladaada jooga alxamdulilah soo jeedaan halkan ayaan marti ku ahay waxay soo dhaweynaya xasan malabsade oo halkan ku nool isaga iyo waliba saddexdii saxaas uusan ka kala keenin xaafado kala duwan balse halkan ay nolol ku wadaagaan waxaan arki doonaa nolosha ay ku nool yihiin qoyskan hay Celia fiicantiin maanta adinka martideena fiicantiin soo hay seen loo soo dhaweynaa ما شاء الله ممتاز عاشو iyo sumayo waa saddexda xaas ee guriga qura kula nool saygooda Xasan Cabdirashiid oo loo garan og yahay malabsade nolosha ka dhaxaysa marwooyinka halkan wada degan waa mid ku dhisan iscaawin iyo isku faraxsanaan qofba qofka kale ayuu ku garabsiyaa qabashada shaqada guriga ee maalinlaha ah Xasan waxa uu iga waramay sida uu kala hor guursaday xaasaskiisa iyo qaabkii uu ugu qanciyay in saddexdii saxaas qol kaliya wada degaan. Assalaamu calaykum markood koona ku soo dhaweynaya maxaa la yiraahdaa maanta waxa aan ku barayaa walaalkay adii bulshada daawanaysa marwooyinkeena maadaama aan soo booqateen gabadheeda ugu horeysa weyneed waa tana waxa la yiraahdaa Caasha Cilmi Faarax وحاسك وين ما شاء الله قبل داس كوحكت ومرودي اللبات ممتاز محمود علمي الله وحاسك اللبات قبل دي سدحات وجرو قدام بيستين واترها أيضا وعالي هذا مع الله سمي أحمد الشيخ مركب برشوا نكسب برادر ما شاء الله نيو وحاوا محلي هذا وحندقنا كورجين وعوين هاي وحندقنا اللي بقول قل كم إذا وحندقنا نيجا وهذا كل هذا وحاوا قل كي قاعد جفت نظام كيف فديوان qolka kaleetan waxaan degan gabdhaha marka waxa waay waqtigooda iyo jawigooda waa saxan yahay mid kamid habeenkii waxa waay faatixada iyo aan ilaahay u dhawaanin maarid ayaga soo gartan Allahu akbar goob lagu gado agabka la isku udgiyo ayuu leeyahay malabsade waana halka iskala jaan qaadeen saddexdii saxaas qofkii markaas aan ka helo waa la hadlaa waa isbaranayna marka isbarano aan xiriirkii u sheegto inay inaan u sheego waxaan leeyahay qof mar nin xaaslanahay gabar guriga joogto anigina waa ka helay infant dooqo waan jiraan infantade marka ayagiina wallahi maadaama ay arkeen ani feelingkayga ama in aan aniga rabitaankayga heerka u gaarsiisan yahay iyo daacadnimadeeda markay arkeen way soo dhaweeyeen infant ani hadda ma dhihi karo waxaas caqabadaas adag kala kulmisdii karo ani wax walba aniga oo jiro waxaan u sheegaa macnaha waa gabdhayga dan ayaga familkooda ka soo dhaadhicinayaan oo wax rabaan marka qaar marka aan kaftameen ani aado cida amal jiqam kaaga dhigay ani ciyaalka xaafadaas nanaanay amal waxay taagayeen maamada amal ama odaga amal waxay dhahay qof meel waxad meel ka mudo marka adiga meel aan ku caaday hadaa ku qanacsantaada hortaada hor alla soo dheel amal baad xaasaska wiilkan dhalinyarada ah ayaa ka warbixiyay sida ay ugu qanacsan yihiin inay wadaagaan hal say iyagoon isku nacayn markii hore loo filaan ila noqotay waana qaadan waayay laakiin markii dambe xaajigayga waa ka bidin waa Soomaan waa iska yeelay hadda ka war noloshii alxamdulillah walaa ku faraxsana maadaama aan isfahanay gabdhii hal meel isugu nimaanay wax badan aan isla dhaqanay kale hadda waan ku faraxsanahay nolosha aan ku noolnahay aniga nolosheeda waan ku qanacsanahay xaajigayga iyo gabdhaha farxadan kula noolahay sida farxada reerkay kula noolaan jiro kaleeto يعني تاس معناها فسرات مو وباهنا يعني وحا أنا كو قناعسناي بهيت ماهنا ما دام حاسك ودن بيسي ويعني وقرسنايو كو فرحسناي rajada malabsada ma ahan oo kaliya inuu ku ekaysto saddexda xaas ee uu hadda qabo balse iyagoo garbaha ka fadhiya ayuu waxa uu sheegayaa inuu jecel yahay inuu la guursado tii afraad horta wali waxa waay boosa banaan fahant marka dad badan oo soo qabteen waa arkeen igu ka jimaayaan ma aqaan ma dareenkayga arkeen arono baad dad badan oo soo qabteen waa arkeen dhaayaan faraayiintaan amal lamba qofka afraad aniga waa fahant laakiin waxa waay waa rajayna insha Allah hadii la helayo aniga aan qof aan ka helo dabeecadiis ama akhlaaqdiis ama aan sidii kar saddexdan gabdhood caafimaadkoodaan rabaa qofkan uu nololaan kara hadaan sidii karo inaan ku soo darbo rajaynayaa in la guursado saddex ama afar ma ahan arrin dood ka taagan tahay
balse waa ku qancinta haweenka wadaajinta hal hooy iyagoo la isla qabo. Maxamed Ciise Koona, Universal TV, Muqdisho.